Bismillaahirrahmaanirrahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Fiirsadii la sarnama faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sikeley beledka Muqdisho qodobada wararkan isinka fiirsada doontan sarnamadan waliba kuma daha. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan wariyo ku soo biyaana deegaan ku tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgal qorsheysan oo ku dhong ee maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab wariyo ku fuliyeena deegaan ku tirsan gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo sagaar liin ku fuliyay deegaanka Ceelbaar iyo deegaano kale oo hooseedow yala ka baaca sida ay maleeshiyaad ku tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaana sidoo dadka shacabka ee maleeshiya ka nool iyo xoolo baad ayay ku qaadan jireen. Howlgalkan wali horkahayay xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Shabeelle iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka beledka beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada xoogga dalka ee markas anteegan xoreynta dadka ee dalka Soomaaliyeed iyo ona kooxaha argagixisada iyo ku dabar gooyayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa wali uu ku duubay xaalad oo ka dambeeyay ee deegaanada maamulka say Puntland kureed shirjir ay uu ku qabaday xarunta madaxtooyada Puntland iyo kaleeta beledka Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siciid Cabdulaahi Dani, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa markan kureed uu ku duubay weerarkii xabsiga Boosaaso iyo ka qaaday maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab. Walina sheegay intii kooxii dhagargabayaalka ay meelasay weerarka ka qaaday qaar iyo la dili haan kale nolola ka qabaday sidoo ka nooli meelasay ku basaday iyo ciidamada Puntland iyo baac sadahayaan. Dadkii dili wariye Jamaal oo dhowaantu la ka dili gaalkacay iyo sidoo kale sheegay intii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland anti dadkaasi la qabaday oo maamulka Puntland uu sagalanta ka haya sharciga ama cadaaladan la horseedo doon. Wali digniin indiray kooxo argagixisada Al-Shabaab walina sheegay inta deegaanada Puntland iyo Hainan la ka dhowmada kora islamarkaasina ciidamada Puntland mar walba iyo diyaar ngayeen anti ciribtiraan maleeshiyaadkaasi. Wali uusan ka baaqay shacabka deegaanada Puntland anti ciidamada maamulkaasi oo kula shaqeeya sugoo ka ammaanka la dagaalamo ka argagixisada. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay intii ay la majbaari doonta dagaalkii kala jarta kooxo argagixisada Al-Shabaab ee ku dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ku baahi wasaaradda arrimaha banaanka ee dowladda walaanyogaana ee Turkiga ayaa wali la kacanbaarayay weerarka argagixisada ee maleeshiyaadka Shabaab iyo ku fuliyay maqaayad dad badan iyo iska kooyayaan oo ka dhow dekedda weyn ee beledka Muqdisho. Wali si xoogan cambaarayaan ee weerarka argagixisada walina tacsiyeen ee walaanyogaan Soomaaliyeed iyo dowladda yoontaba haana ka naf waayireegna areysadahan dhaawaca deerin ilaahay caafimaad degdeg ah sii yala kaeri war-saxaafadeedkan ku bahi wasaaradda arrimaha banaanka ee dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa ka naagtay NTSC wadaasi taageerada iyo la garab surunta shacabka iyo dowladda Soomaaliya ee la dagaalama ka argagixisada. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inta 10 qof iyo ka muudeen weerar maqaayad dil u yimani la ka fadaayay anti markaasi kooxaha argagixisada iyo ka walyeelayaan dadkanna ka dhaawacmeen warina xaaladda caafimaad kala tacaalaha iyo qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho kiyaala. Kooxo markaasi naflacaariyaalkii Al-Shabaab ayaa ficiladiyo burcan ha ka koobi intii oo dhibaateen shacab kolban galabsana iyo intii oo qarxay la beegsadaan goobo dadka shacabka oo iska kooyayaan. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed nool isfaafayn ku biyay wararkii ka dambeeyay ee qaraxii maqaaxida Yemeni ee beledka Muqdisho oo kooxaha argagixisada ku jeysadeen. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali ayaa faahfaahin dheeraad u soo ku biyay qarax baawr leh adeegsadii oo horaad fiidkii uusa kooxo argagixisada iyo la beegsadeen maqaaxida Lulu Yemen oo ka taala degmada Xamar Jajab ee beledka Muqdisho taasi oo dad shacab iyo nguro ku aamayeen. Qaraxaga dhayay wali uu sababay kasaaran iska jar dhimashay dhaawaca deeri dad shacab ee maqaayada Roogi warin sidoo kale jaray guriya ama meelata meelasay ka dumay qasaar nafeed oo hantideedba markaasi ku dhaawatay. Qasaaro meelasay ku dhaladay 10 qofood oo dhimashay uu isa dumay dhaawace sada tarad una ka hayna. Yaari afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo goobta qaraxa isii ku dhii warbaahinta kala hadlay. Sidoo kale Sadiiq Aadan Cali ayaa tilmaamay intii baawr qarax la ka fuliyay uu sahay mooto nooca xamuulka qaadase walaa ka weeraray maqaayadaasi. Weeraradaasi weerarkan ayaa wali uusa ka eeday xilli fiid oo shacabka Soomaaliyeed walban galabsan iyo ka qaxweeyeen maqaaxidaasi walina weerarkan qayb ku ahaa ficilada gurcan ee kooxo argagixisada ka fadaayaan antiyo markaasi ka damiyaan iftiinkii horumarka dowladnimo ee shacabka Soomaaliyeed haddii oo dareemahayaan. Hay-adda caafimaadka adduunyada ee WHO iyo tallaalka COVID-19 wali ay deersaday 18 dowladood oo Afrikaan ah.
hay'adda caafimaadka adduunyada ee WHO qaybtii afrika sheegtay intii la iyo geeg hiraabnimadii la tumay ilaa dowladda afrikaanka la deersii aanu ku badan tumay 1 milyan oo talaalka COVID-19 ee barnaamijka COVAX ee talaalka ama dalalka faqriga ee la deersiyo ama fageerka ee talaalka tumankii maalmood ee la dhaafiyay kuma dayeen. Qaar ka mid ah dalalka bariga Afrika ee la deersiyay talaalka sida Kenya, Sudan, Uganda, Congo, Gambia, Malawi, Rwanda, Nigeria iyo Angola iyo dalal kale. Sidoo kale hay'adda caafimaadka adduunyada WHO wali ayaa sheegtay in tii dhawaantoon toban dal iyo Soomaaliya ka jirta la deersiyay doon isbuucan sida xogtaasi la ka helay. Baaxadda caafimaadka ee dadka da'da iyo kuwinta 15 sano antii oo qaadan oo sasaman markaasi liinsi yala kaari qoraalkan ku bahi hay'adda caafimaadka adduunyada WHO sidii la dagaalama faafoka COVID-19 ee adduunyada hadda dhibaatada ka hayo. Wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo warbixin maalinle oo ka dambeeyay xogta fayraska corona ka sheegtay inta la diiwaangeliyay 28 xaalad cusub oo COVID-19 ah. Yong ama mudan tumiya farqof warin la sheegay intii 34 qof ee ku faysatay ilaa iyo haddana tirada dadka riddii COVID-19 dalka yala ka sheegay 7,810 qof meelo 7,910 qofna ee ku faylaatay laakiin warin ama muday 274 qof tangi markuus cudurka guud ahaan dalka ku dilaacay. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya kanagti intii muhiim ee tafariimo baaxadda caafimaadka ee lagu korseedow coronavirus oo xilugun dalka si xoogan u san gafaafahay. Doogisan ku dararta telefishinka qaranka Soomaaliyeed fiirsadayaal intarniinka doonyada dowladda kala madan turku kulamaana walaasiyo ku tabaanay sidaasi nabadgelyo.